afayeenka maamulka Puntland Cabdullaahi Maxamed Jaamac Quraan Jicel ayaa sheegay in aanay waxba ka jirin wadahadal uu wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliland sheegay in uu socdo Soomaaliland iyo maamulka Puntland. Afayeenka ayaa sheegay in hadalkaasi uu yahay mid siyaasadeed. Waa kan afayeenka maamulka Puntland oo arrimahaasi ka hadlaya. Waan maqalnay warka uu sheegay wasiir Sacad Cali Shire oo uu leeyahay waxaa noo socda annaga iyo Puntland wada hadallo. Warkaasi waa war aan waxba ka jirin, waa war siyaasi, waa warkii uu horay madaxweyne Muuse Biixi u lahaa madaxweyne Cabdiweli annaga heshiiste iyo qodob baan ku heshiinay. Waxay ka mid tahay waxyaalaha lugooyada ah ee reer Soomaaliland in loo sheegayo, ee khiyaaliga ah ee ummadda laga dhaadhicinayo aan weligeed runta loo sheegin. Qodobada uu akhriyey waxay ka mid ahaayeen qodobadii intaan aysan markii dalka soo weerareen tukaraq qodobo ayuu inka soo jeediyeen, ayuu hadda wuxuu ka dhigayaa qodobo cusub oo maaragtay muxuu ahaa ama wadahadaladu ku socdaan ama ay Puntland aqbashay. Waxaasi wax jira ma aha. Su-aashaas aan rabo inaan weydiiyo wasiir Sacad Cali Shire waxa weeye, xaggee Puntland kula heshiinaysaa wasiirka? Ma laascaan uu leeyahay? Ma waxay kula heshiinaysaa Puntland garoowe iyo laascaana dhexdooda? Waxaan u sheegnay shacabka Soomaaliyeed, horeyna ugu sheegnay shacabka Soomaaliland, laascaano iyo gobolka Sool waa la xoreynayaa. Waa dhul Puntland, waa dhul dastuuriya, shacabkooda iyo dadkoodaba waa la xoreynayaa. Haddii in waqti in muddo ay Soomaaliland ay dhex socotay, macnaheedu maaha inay leedahay. Hadday iska dhaadhiciyeen xuduud baad xiran ka dhahan, xagee ku taalaa xuduuddu? Yaasi xuduudda sameeyey? Ma laascaano xuduud Hargeysa u noqonaysa? Ma madaxweyne Muuse Biixi baa laascaan la siinayaa? Maxaa lagu wada hadlayaa? Bal su-aasha aan weydiinaya waxa weeye, wasiirka maxaa lagu wada hadlayaa? Laascaanaa leeyahay miyaa leedahay? Mal garowe iyo laascaan dhexda heshiis kula galbaad leedahay? Bal shacabka Soomaaliyeed waxaan ku weydiinaynaa, bal maqashii waxaad leedahay aan kugula heshiino? Dhul Soomaaliland Puntland ma haysato, duulaan kuma aha, ma doonayso. Dad Soomaaliyeed weeye, nabad bay la doonaysaa, barwaaqay la doonaysaa, baraaray la doonaysaa. Laakiin inta dool lasoo duulo oo qoryo lasoo qaato oo shacabka laascaano la caburiyo oo dhowr tignika lagu wararaceeyo muxuu ahaa gobolka Sool dhexdiisa, in la yihahdo Ingiriiska baa noo soo sheegay meeshaan waxa weeye xuduud bay ahaan jirtay. Waa rawaayadaha lagu wado weeye shacabka Soomaaliland. Ha waantoobaan shacabka Soomaaliland, hana fiyoobaadaan waalidaan madaxdoodu sheegayso ee lugooyada ah, ha ka waantoobaan, runtana ha ogaadaan. Shacabka Puntland waxay u sheegaysaa dowladdu, gobolka Sool waa Puntland, dadkiisu waa Puntland, laascaano waa Puntland, Puntlandna waa laascaano, gobolka Sool waa la xoreynayaa. Shacab iyo dal Puntland ay leedahay oo reer Soomaaliyeed u haysan doona ma jirto. Nabaddu Puntland iyadaaba ku aasaasanba 1988 la hadirtaan Puntland ku caanamaalisa nabad, waxay kula nooshay ummadda Soomaaliyeed nabad, shacabka Soomaalina waxay kula nooshahay nabad.